Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamsa Cabdi Barre oo kormeer ku tagey degmada Daarusalaam ayaa halkaas waqti kula qaatay boqollaal dadweyne oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir kuwaas oo u dabaaldegay farxadda maalmaha ciidda taas oo ka turjumaysa amniga iyo nabadda ka hirgashay caasimada dalka ee Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha Xamsa Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyay horumarka bilicda iyo amniga ka jira degmada Daarusalaam isagoo ku dhiirigeliyay bulshada iyo ganacsada Soomaaliyeed inay sii wadaan dadaalka ay ugu jiraan horumarinta caasimada iyo guud ahaan dalka. Mudane Xamsa Cabdi Barre Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cadeeyay in dawladdu ay si buuxda u garab taagantahay ganacsatada si loo gaaro horumar, isla markaana ay kala shaqayn doonto sidii loo abuuri lahaa fursado cusub oo ganacsi iyo maalgashi. Dhulka horumariyaan xoolahooda meelo kale geliyaan, wadamo kale geliyaan, billions bay geliyeen wadamada xataa dariska ah. Marka dalka waa nabad, waana la maalgashan karaa, isagaana ugu fiican marka inay dalka maalgashadaan. Intaan dad kalaan u yeernaa un dhahnaa kaala imaada oo maalgashada. Lakin dadka Soomaaliyeed baa la xaal rabaa inay dalkooda maalgeliyo. In la maalgelin karo oo nabad lagu maalgelin karana meeshan aan fadhinaa hadda ayaa daliil u ah oo ay ka muuqataa. Waxaan ku boorinayaa dadka inay imaadaan oo ay maalgashadaan oo ay ka faa'iidaystaan. Qofka Soomaaliga ahi waa inuu ka hadlaa degmadaydan ha lay dhiso, deegaankaygan ha lay dhiso, Soomaaliya ay kaalaya, adduunka kale u kaalay, dalkan in la furo oon dalka ugu yeerno, dadka ugu yeerno, oo la maalgashado oo la qurxiyo ayaa qof kasta micno u leeyahay oo ugu yeelanaya. Kaasaad shaqo ku heli, kaasaad caafimaad ku heli, kaasaad waxbarasho ku heli, kaasaad yacni maxaan ku dhahaa qurux iyo bilic aad ku helaysa. Waa inaan u diyaar garowno in la maalgashado dalkan, in la dhiso, in la qurxiyo. Meeshaas inaan ku tartanno way fi dalika falya tanaafis almutanaafisuun. Dawladdu waxay garab taagan tahay ganacsatada Soomaaliyeed, waa garab istaagaynaa weliba. Hadda yartaan waxaan rabnaa anaga iyo ganacsatada private-ka iyo anagu inaan wax isku darsanaa rabnaa. Hadda qorshahaasaan wadnaa haddii ilaah yiraahdo qorshaha oo dhan iyo wax walbaba inta meel wada fadhiisanay inaan qorsheynaa rabnaa dhaqaalaha dalka iyo horumarkiisa iyo infrastructure-ka iyo sida loo soconayo dhan wax oo dhan idinkaa lead-ka ah oo hogaaminaysaan. Marka soo diyaar garooba, waa mahadsantihiin mar kale. Waxaan leeyahay reer Daarusalaam ciid wanaagsan, waxaan leeyahay reer Muqdisho guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale bashbashay barwaaqaal ayna u gaadhsiiyo. Waanu ku faraxsannahay maanta inaan halkan joogno. Insha allah meelaha kalena ay hoob inaan tegi doono haddii ilaah yiraahdo. Aad baad u mahadsantihiin.